بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد. أما بعد، وحنا رأينا شركة مانتا عن وحي ركضه. وحنا ما مركو رأينا أمهات علي الله وين ونابورتي مركو الله بعد نسعرده نلاقيه عيارة وشركة أقاسمها جود لمن أقاسمها شو وحيها وشركة عن أبا ولي سي عن سو ويدار سنة وراه إيوه wixii talooyin ah ku saabsan sportiga gaar ahaan kubadda cagta wuxuu ahaa shir aad muhiim u ah isbarasho ah waxyaabaha qaar oo magaalada laysla dhexmarayna aan wax lugu ku lahayn wuxuu ahaa shir looga hadlay in wax loo horumariyo shir laysku dareensiinayay qof kasta doorka uu ku leeyahay inuu qayb ka qaato horumarinta sportiga gaar ahaan kubadda cagta aad ayaan u soo dhoweynayaa intaan kubadda cagta u soo joogay ama sport ku soo dhex jiray wili wasaarad san u daah furan oo in albaabka wasaaradu furan yahay albaabka wasiirka furan yahay albaabka agaasimaha guud oo furan yahay albaabka agaasimayaasha waxay furayeen waa wasaaradu noogu horeysay waxaan leeyahay marka waa fursad sportiga dhamaan gaar ahaan kubadda cagta u soo hoyatay anaga nanaceen waxaan ka rabaa inaan wada shaqeyn muujino waxyaabo badan oo aan ku dhibanayn oo marka sida aad ogtiin magaaladan maristeeda ay qayb ka tahay iyo amniga oo hadda nolo ballan qaaday nolo fudood doono oo maaragtay wasaaradda ay garab naga sii doonto kooxaha qaar oo garoomadoodii ay maqan yihiin in lala raadi doono wasaaradda marka ballan qaadida ay sameysay oo aan maanta aan kala kulanay waa fursad muhiima annaga dhinaceena waxaa nala ka rabaa inaan u bislaano oo aan la shaqeyno waana soo dhoweynaa muxuu ahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha wasiir qiimo leh iyo agaasimaha guud oo sina maaragtay nin dhalinyaro ah aadaan maaragtay ididiilo ay noo gelisay iyo farxad wixii aan soo marnay oo culays ahay inaan naga dhaqmaya inaad umalaysaa marka insha allahu tacaala waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin annagana ilaahay hana tusiyo dariiqa toosan iyo kuwii la shaqeeya lahaa wasaaraddooda la jaanqaadi lahaa allah naga dhigo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu maalmahanba waxaa socday kulamo wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay waday oo looga tashanayay aayaha xiriirka soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo isboortiga dalkaba waxaan faraxsanahay in adigeena inaan qayb weyn ka ahayn waxaa inoo muuqata ifafaalo in isboortiga dalka uu horumarayo la gaaray xilligii loo sameyn lahaa siyaasad iyo ajendayaal cad dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaba ay isaga kaasha lahaayeen sidii isboortiga dalka uu horumari lahaa waxaan ku kalsoonahay marxulad cusub in la galay wasiirka iyo agaasimayaasha maantana marti qaadan waa ku mahadsan yihiin aragtiday noo soo bandhigeen waxaan isleeyahay haddii la wada shaqeeyo gacmaha laisqabsado isboortiga dalka inuu horumari doono waxaan kaloo bogaadinaa dareenka hadda wasaaradda ay hogaaminayso iyo inta samaha jecel ee ah in xiriirka uu helo fursad la tartamo doorasho xul iyo xalaal ahna ay dhacdo dadkan ay u wada siman yihiin ayadan qofna looga hiilinaynin qofna loogu hiilinaynin wasiirka iyo wasaaradda iyo agaasimayaasha iyo dhammaanna waa wada mahadsan yihiin bahda isboortigana waxaan u rajeynaa guul بسم الله الحمد لله وثناء الله وصلاة والسلام على رسول الله وحما هذا كل إلهي كما هذا كوات مدى لبعضنا وسارد يوسير كذا يو أقاسمها قد ونع السومين نقولنا مرتقى على مانت وسارد أنا قو أحكوها هير غرر شين لا تكوحات نقولنا ما أردت كان وضح الله ما أردت هرمانت إسبورتك صوماليا سي الله هرمان الله هاي كوحها يو سارد نسوك عشاء لهايين مدى ديرنا وسارد يو كوحو أيسا وضح شغين بوحدة لهايين haddana ay rabto inay macnaha wasaaraddu ay doorkeeda qaadato saliimka ah si wasaaraddu ay u sameyn lahayd kooxaha horumarinta kubadda cagta soomaaliyeed kooxahana loo wacyigelin lahay xiriirkuna uu noqolaya xiriir la shaqeeya wasaaradda lana jaan qaada isboortiga casriga ah ee adduunyada ka jira si adduunyada ka jirtaba annagu waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno waxqabadka wasaaradda iyo kan fiifa iyo kan sakaaf ama sakaafaba xiriirku iyo xiriir madax bannaan oo soomaaliyeed wuxuuna u madax bannaan yahay shuruucdiisa iyo horumarintiisa isboortiga wasaaraddana waxay qaabilsan tahay siyaasadda inay jaangoyso dalka maadaama dalka uu dal dowlad la yahay oo lagu soo baxay dowlad la-aantii isbarbaryaace marka waxaan aada u soo dhoweynaynaa doorka wasaaradda ee ah horumarinta isboortiga iyo jaangoynta siyaasadda isboortiga isboortigu waa isdhexgal bulsho iyo midnimada iyo horumarinta dhallinyarada u shaqeeya mar haddii wasaaradda doorkeeduna soo gashaa inta aan wasaaradda doorkeeda loo baahan xiriirku isagaa ismaamula shuruucdiisa leh dhaqma wax faragelinan aan ku samayn kubadda cagta iyo xiriirka midna
لكن مركي دورك سوي ماله أو إسقطان حرير كي كوحيس إسقطان كوحيس إسقطان ما زلح قرآن وغير كسويرتو قيل هذا سويرتو يحكوا صوب إحلى وسيارة دواي وحنك قبل هاي شروع ده نوافجيل هاي سيصح الله ضبقة حروك شروع حرير كي مدة في مدة كاف مركا وحن لنا هاي وحن سوور دوين إن دور كستو أو وناج أو هرمرنا وسيارة أي وضو إيه شغال هذا ما ملك وسير كوكي هاي أقسمها جود إيه أقسمها سبورتي خاصة وحن لنا هو ما سنتين ولن كف لي وانا واحد الحق ولا هيدا شروع ذا انا مرت الى لسان كرجوك تيسان اولمبيك كذا يو قاصد يا قاره كبد عكتبا وحنا لان هي ان كوحو اي هلان ما تقنا اقونسيده يو مرت ان كسعيدان حق شروع دوفيتان يو ترتمده مركه لا ادايو واخ بدن وزاره نوغه خيران لو باهد دوفيتان في سوينكا ان اوستوينكا ee dhikarada magaalada amnigeeda amniga dawladda joogto waxa la baahan waxa ka tirsan tahay in la yaqaan xariiq wada cagta wasaaradda sportiga inaad ee dhikar ka haysto sida la rabo oo saxda ah waasaas anagu waxaan leenahay xariiq wada cagta iyo madaxdiisaba waa aad aan u amaanayn wax qabadkooda ee wasaaradana waxaan leenahay waa ku maasantaa shaqada aad qabatay ee dhalinyaro wasaaradii noogu horeysay in oo cada waa wasaaradan iyo wasiirkan hadda ka hor ma dhicin ee kooxaha isugu cadeey la shirta kala haasho horumarinta وحقبتك يحرك إنه ستة وسوه هالجلو وأنا بلن غادي إني كلاش غي سيسين قال إيه وراء هذه تاجر وراء هذه كوحاك بدع عكس مالية كوحاك بدع عكس مالية قال ما يستن تاجر مهلا قار كوحا وسارد كتير سوي جيران لكن أنت كلو بهين جرب كجرب استاء جو سارد يو إن عالم كي هيدها كوش قال سبورت كبر إني ما رضي حلقة بتان مركب وحالنا وما سنت أبو سارد وبقول كي بقول وزير يو أقسمها جود يو أقسمها سبورت كيس ساعد أنت وحالنا وما سنتين أنا ورا وحارنا إن جرب استنا لشقينا وسارد يحرر كينا